وزيرك وزارة خيراتك بيها سومالي لانو مالميه يودن بيه حاليك كاچرا اي مشاريع ورمارين ادو بيها ولغي هرقلي ديگان ندا سومالي لان كارهان قبلاد بريه سومالي لان ايا ما تا حاليك كاچرا اي هرقا ديگان كين افمدو بيه ديگواد قوري علي قبل كاتوير كاسو اي هرقلي سي وزارة خيراتك بيها سومالي لان اسلامر كان اي سوغو چرا بيه قلين تي مغالة دا iyirigyo dhameystiran ugu horeey waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Tuuler Xabiib Ciiga Xasan oo dayasha deegaanka ina badoobe waxaana wasiirka uga mahadnaqeen mashruucaasi dhinaca biyaha ee ka faa'iideysanayaan dadka ku dhaqan deegaanka ina badoobe ee agaarka degmada Qoryaale waxaanu maanta ku faraxsanna hadaanu nahay deegaankan ina badoobe iyo degmada Qoryaalaba een ee biyoodkan maanta la dafurayo oo hawshiisa muddo kooban soo socotay muddo koobanna lagu guuleystay waxaan runtii aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayna wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba cid kasta oo hawsha ka shaqeysay een wasaaradda biyuhu ay bilow ilaa dhamaad ay hormuud u tahay een aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna een meesha deegaanadan waad garanaysaa waqtiga adag iyo abaaraha iyagoo jirkaamada sitay Qoryaale noogu ima jireen Ilaahay baa mahad iska leh mahad labaad noogu wasiirka deegaanka Cali Xasan Maxamed wasiirka waxqabadkan halkan uga mahad celinayna wasiirka qura ee ka hirgeliye deegaankeenan ina afmadoobe ama deegaankan ilaa buur isla soo jeedkeeda wasiirka qura ka hirgeliye ceelka iyo waxyaalo la mid ah in yahay ma jirto xukuumad Soomaaliland ah oo adiga ka horreysay oo intaa in leeg deegaankan ka hirgelisay iyo in u dhowrtoona taana waa inuu ku mahadnaqay maaha Cali xilkigii uu wasaaraddan oo qura ka muuqan qaranka xilal badan oo wasiir ayuu xukuumadii hore ka soo qabtay mar walba buu ahaa wasiirada kuwa ugu daacsan wasiirkan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxqabadkiisa hore ee riiga iyo ka dambe iyo xadhiga jirka dhamaanba waxaa looga mahadcelinaynaa wasiirka aad iyo aad baan looga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha oo halkan ka hirgeliyay ilaa xukuumadihii ugu horeeyay ilaa tiisi aad baray ilaa kuwii kale wasiir qaran oo deegaankii uu u dhashay wasiiro badan baan u yeelanay iyo deegaankan u yeeshay taariikhduna in la ilaawo maaha taariikhdu waxbay qortaa waa wasiirkii ugu horeeyay ee deegaankan degmada Qoryaale xukumo xukuumadihii kala dambeeyay ka hirgeliyay mashruuca intaa la eeg waxaan si ballaaran ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo inoo qabtay mashruuc aad iyo aad u wanaagsan agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer injineer Cabdullaahi Axmed Aadan iyo sidoo kale sarkaalka Saudi hay'adda SEFE ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda mashruucani ceelkii oo kaliya maaha ee waxaanu sidoo kale daahfurannaa sistemka biyo ballaarinta magaalada markaas sidii aan hore u sheegnay hadaanay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha maalinta aan ceelka daahfurannay ballanqaadkaygu wuxuu ahaa ceelkaas hadii uu naajixo waxaan ku qasbanahay inaan magaalada soo gaarsino aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maxay ahayd toolay ballanta aanu qaadnay inay maanta fushay waxyaabaha sheef jiray ka qaatay waxa weeyaan taangiga oo waxa weeyaan 210 foosto qaadaya iyo biyo soo jiidista la soo gaarsiiyay magaalada Koonaheeda wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan oo isna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay isla markaana ku dheeraaday dadaalka ugu yimid riiga laga hirgeliyay deegaanka ee Afmadoobe waxa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in mashruucii aan dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkiina Afmadoobe oo guuleystay oo najaxay oo biyo badan oo macaan laga helay inaynu maanta dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno oo ah in biyihii la soo gaarsiiyey magaalada oo qasabadiha iyo magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 400 dheeraad mitir baa la qoday ceelka markii la dhagax dhigayay dacid garanaysay waxa ka soo socda ma jirin oo ceelal badan ama biyo yaraadaan ama ay qadhaar noqdaan ama la waayaa way jiraan laakiin inaynu ku guuleysanay oo lagu najaxay oo maantana magaalada dhammay ka cabayso waxa aad iyo aad loogu farxo ilaahayna loogu mahadnaqo taaga aad iyo aad u badan baa ku baxday oo marka dhammaystirka ee magaalada la soo gaarsiiyey iyo qalabayntiisii iyo la isku wada daro lacag $300,000 oo dollar baa ku baxay mashruuca
ومشروع عادي هذا بالعالم مقالة دولنا إن شاء الله هو وضع كافي دونا يوحي كلا ديغان كل دولي وحقا بهذا وحا أي كم تهي ورشياش أي حكومة ضدك أي كو قارسين يسو بيها واح نرشي أساسي قاها ودنوينها يباهي ديوغو مهم سنين وسياسة دا حكومة دا وسياسة دا مدحوينها وشقدي ومد أي حكومة دو ذا ويجمتي هذه جاهد المركا ولا شكر على الواجب وواجب كنا صارنا حكومة دا صارنا هذه قد دويناها وانو وحكا مدى قبصان انو سيدو كلي وزيرك وزارة دا خيرات كبيها سمالي لان وحو حارقة كاتر ريقة ديان كشرش عادي هي قبل كاتوير كاسو رسمي هساسك كاشدين وزارة دا خيرات كبيها سمالي لان يورو كهرمرين تا ديان كشرش عادي هملو وغوري وحاري كاتر كا ريقة سيكا اللي قدوميها ديان كشرش عادي فارح حاجي محمودي سيدو كلي وضي عبدي سلمان توري يا عمر حسن عابي وحني وزيرك وزارة دا خيرات كبيها سمالي لان كوبوغا دي نسلمر كانو غم هاد نقين دور كوكا غاتي ريقاسي ريقاسي وحولي هاي عد بدن اوهلا ايه الكيسة حكو كاغول الله يلا دمحوها ان هميلو ورقا هميلو اساس كيسي مركو رسو جيد سي كعان طلبات وانو سلين نايسدا ومصورة قلين لان تينا واحد كعنت وسير كهرمرين تبية علي محمد حسن علي مريحان وانو قم هاد علنينا دي وحويان هبيلونا اي قيب بلاران كقاضتي وحويان فيس كي كوبا دي وقوه ري وقوه مهم سناي كقاضتي حكومة دا يا وسير وسير علينا اي قيب تي وقوه ميسا كبنيا ينا قيب تودا اي كقاتين وحقبت كبلاران اي حكومة دا اي وسير علي او هقامين اي اي دقان كان كفوليسي ووحان لغرسان كارين ووحان اندوه ووحي اندوه اركيان وان سيداي تهي لو تاغيرو ادي ادبان ادن كما هاد نغيا وزيرك وزارة خيرات كبيها سمالي لان علي حسن محمد علي مريحان وحركة شركة ريقة ديان كشنش عدكا اللي ايا كل دردار باي بلشدة كل ديان ديان كشنش عدى اني كفا اذا استان اسلامار كان ايلا شدان ريقة زي لحظة برتيد وقوه الرئيس دا شاكتين عبد الله جروب كان ليرا دا هيميلو وقرب تشوه قرهر شنش عدو بغن ديان كودون ايو كو بدين هاي ودو بدين كالت شوه marka hindisahan iyo dhaqaalaha horantiisi iyo in magaalada riig loo sameeyo iyo waxa soo dhin iyaga muddo dheer ku hawlanaa ururinayay lacagta qaybti markay keenayeen qorshihii iyo sahanki iyo nidaamkii dawladeed iyo dhaqaalaha wixii kale dhina iyo wixii oo dhan baan inuu kuna waan iskaashanay dawlad iyo dadweynaba waa la isugu tagay marka horta walaalaha himilada aad baan ugu mahadcelinaynaa intana qoromaa wax badan inay qabtaan waa la soconaa هذه يا دوق محسيين جزاكم الله خير وحا كوينا دمايستر كعيل كمر كي نبيه كهله دماينا طيب تكلا دمايستر كان يدكن فنس كيو لا يو تانجيدا يلا بيجلين تما قال ده وحن لك عشاني هيا دني مكينا لا صعدت سيف الشدرين ومان تاين هالكن خلاص عنا سينو intii ay qabteen ugala wareegno oo dhammaan mashaariicdaas oo dhammaan gacanta dowladda u soo wada galaan iyagana waa ugu mahadcelinaynaa inta yar xaal xaalka ay dhimanno ay ku darayaan insha Allah zafarka wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland ku soo maray deegaanada bariga gobolka Togdheer iyo gobolka Buho la waxa ku helinaya agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda biyaha Umar Jaamac Diiriye agaasimaha waaxda ceelasha Dhaadheer Injineer Cabdullaahi Axmed Aadan iyo agaasimaha waaxda balliyada iyo biyo xireenada Injineer Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe Khaliil Barra Uran warbaahinta qaranka Soomaaliland Bro